Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo maanta ka hadlayay munaasabadda xarimo sharafeed oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada loo furay sidii looga bixi lahaa arrimaha reeraha ama qabyaalada, balse waxa uu sheegay in aanay hadda arrintaasi u muuqan mid lagaga bixi karo arrimaha qabyaalada xisbiyada haatan jira. Sidoo kale Dr. Gaboose waxa uu dul istaagay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: berigii shirweynihii dagaalada sokeeye lagu soo afjaray ee waqtigii cigaal ayaa waxaa la sameeyey saaskii qaranka Soomaaliland institutionskiis waxa ugu weynaa dastuurka. Dastuurka qodobka ugu weyn ee ummaddan inuu hago ayaa wuxuu ahaa aan jidka tala wadaag iyo dimuqraadiyadda hirgelinno. Marka guddii la saaray ee dastuurka soo diyaarinayay ayaa saddex xisbi inaanu ka badan karin qaranku soo dhigay. marxuumkii allah u naxariistay cigaal isagu aad iyo aad buga soo rajoystay arrintaas, isagoo leh yaan qofka bini-aadamka ahi ama kooxda bini-aadamka ee muwaadiniinta ah fakarkay doonaan isku raaceene waa in la furaa axsaabta. Qolada saddexda xisbi wadaana waxay ka doodaysay lixdankii dowladihii rayidka ahaa ee intaasoo xisbi ee midba beel yahay abuurmay. Marka waxay u arkayeen in ummaddan dagaalka markay kasoo soo baxday midaysan inay ku keeni karto xisaabtani inay tafaraaruqaan ee maaragtay kala burburtee kala dhaqaado. Laakiin miiskan haldooradii ka wada hadleen waxaa murugay geliyey himilada qoladaasi berigaas waxay ahayd in axsaabtan la ururiyey looga baxo beesha iyo qabiilka iyo kareenxiga. Waxay ahayd haldoorka aan maanta oo dhan saan u ammaaneyno inaan xaq u yeelano inaan codkayga siin karo. Laakiin waxaa nasiib darraa nin kasta oo kacay wuxuu yidhi anigu cod ku siin maayo wuu ku ducaynaya. Nin kasta oo halkaa ka kacay haldoorkii Soomaaliland waan kuu ducaynayaa codkuma siin karo. Taasu macnaheedu waxa weeye in himiladii berigaas wax ka duwanay soo baxeen, in xisaabtii ay xoojisay qabiilkiisii xoogsan, halkii midnimadeenna ay ku xoogsan lahayd, halkii wadajirkeenna ay xoogsan lahaayeen, halkaan noqon lahayn dadka isku aragtida ah, isku maaragtay uqufka ah, isku maaragtay dareenka ah, inay codkaysa siiyaan. Haldoorkeenni maanta waxaan leenahay Cabdinaasirow waa adigii ardaagaaga, anagu waxba kuma tari karne. Soomaaliland marka guushay gaarta waa maxay? Hadaayto guddoomiyaha saaxiibkay commissionka ayaa ammaanay doorasho in la qabto ammaan maaha. Doorashadu waa geedi, doorashooyinka iyo taladu iyo arrintu waa geedi laga guurayo meel oo loo socdo jaha inaan gaarno. Jahadii ma gaarnay, jahadii ma u socona. Ta inaanan jahadii u socon waxaa markhaati ka ah miiskan haldoorka ka masqaati ka. Markii Cabdinaasir oo sidaas og yahay qof walbaba qalbigiisa u ammaanay haddana nala ka waayay hal qof oo yeerada cod baan kusiinay. Wa xaqaaiqa dhabtaa weeye, maaha inaan ka habaysan. Madaxweynihii baa reer noqonaya, xisbigii baa reer noqonaya, musharixii baa reer noqonaya. Sidee baan u noqon karnaa markaa qaran ammaanteennu maxay tahay haddii wadajirkeenniba dhaawacan yahay? Ageesta kale, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siiraanyo, haatana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya kulmiye, ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey in meesha laga saaro waxyaabaha carqaladda ku keeni karaya geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee kusoo food kale Soomaaliland. Maxamed Xaashi Cabdi oo arrimahaasi isaguna ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: dareenkii la muujiyey waa ragga waaweyn ka muujiyey inaan maanta u baahnay inaynu marxaladahan ka gudubno, doorashooyinkan ka gudubno, waajib xisbiyada iyo xukuumaddana waxaa waajib ku ah in geedi socodka dimuqraadiya doorashada la qodax tiro oo laga dhowro waxa jeedin kara. Arrintaasi waa fariin weyn shuruucda iyo qawaaniinta loo hoggaansamo. Saaxiibkay Maxamed Cabdi Gaboose, dareenku cabbiriga dareen saxa buu ahaa oo si niyada buu uga hadlay.
محمد عبد القبوس يعني يحرق بدن وكل عالم فديا المدير طوائل استقانا حرق بدن وهن ملحوين لي أو إسلو حبان وطن كبسو كبرين كرا يا حالكم فديا إني يني لك مكان با أرجوك شيكين يا دستورك وأنتي فانك مركع يا محمد حاج إبراهيم عيال ملحوينين إني أوري لا يون حارس لي ينو دوري يحسب يدس كفر هذا وأنا الحين أنا كي يكبر بوسيو، ده ما تدرنا ما هينو، حنا هو قرينا وين شو يحرك بدوره كلال كفديا، ده عندنا إيرسن ما ينو حير كان نقص ما يني، قدو كا يو قدو بات بدوره كلبا، أنا كاس ما ينو تسوق كا جيتشنو يعات كيني، بعمل عبد كبوسيو أنا دجاليها سياسة أنا دجاليها أنا فايترة، شكتور كلو بشري حبيا كودا شكوها. تقال هذا بار نقول ده ماري بضبط بدل تمنا ماري بار كفتهم لو أمبستور أهو هجيس كلا بود كلا يو نقول أسمو بس الله كفتهم لو ميزان كحوجا كير ناعي مركز سويلي ديار بان واحد برجع جامعة كتشري بوي روم وحنو مين تاسو كيلو يعني مركز ده سياسة مرن كيدي تقال كيدي قهر كيدي يذا ديار بانو هبوري على ميوت ميسان هو بارك تنبا نجيب عبد الله ولا تلفيش على عالمي قبل شو مقالة هرقيسة.